barasaabka gobolka saraar mudane axmed maxamed xaashi ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka dowre cilmiyeed muddo 10 cishaa ka socotay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar. Dowre cilmiyeeddan oo muddadii ay socotay ay ka faa'iidaysteen arday aad u tiro badan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey arday ka soo jeeda gobolka saraar balse wax ka barta magaalada madiina ee cariga sacuudi carabiya. Ugu horreyn bana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa iyagu dowraddaasi soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid a waxkaradka kala duwan ee gobolka saraar kuwaasoo ka xog warramay sida looga faa'iidaystay dowre cilmiyeeddan muddada 10 cishaa ka socotay magaalada caynaba. Waxaan rajaynaynaa dowladda ugu horreysa inay tan noqoto kuwa ka dambana insha allahu tacaala inaynu ballaadhino oo aynu horumarino oo tadwiirino oo sidaan ka ballaadhato insha allahu tacaala oo takhasusaad loo qeybiyo biidnillahi caza wajalla oo qaababka weeye tadwiiri ah oo fiican oo ardayda uga faa'iidaysan karto insha allahu tacaala aan u keenno ilaahay haynoo fudeeyo hanayna u gaarsiiyo sanawaadka dambe dowlooyinka dowlo la mid ah oo khayr qabta insha allahu tacaala. Waxaynu insha allahu tacaala ardaydii kala siin doonaa jawaa'istoodii wayna la yeedhin doonaa magacooda. Waxa ay aanu ardayda ku qaybinay muqaraadkii lagu qaadanayay waxaana ku baxay afar maado oo kale ah caqiida iyo fiqi iyo alusuul iyo aladaab alsharciya. Intaas ayay ardaydu 10 cashe soo dhiganaysay. Waxaa ka qayb galay arday taqriiban ilaa 7-8 inta u dhexaysa ayaa ka faa'iidaystay oo muqararka la qeybiyey ilaa 5-8 meelaha ayuu ahaa. Kabacdina idaaradu waxay garatay in ardaydii yacni laga qaaday imtixaan oo ay si ay kutubtii usoo akhriyaan oo uxifdiyaan waxaana laga qaaday imtixaan doona insha allahu tacaala. Dhammaanna ardaydii imtixaanka gashay iyo kuwii xaadiraga oo dhan yacni waxaa iyo alxaaz alfaa'izat alkubra way qaateen faa'iidadii iyo jaa'isadii weyneed oo barakeeyo asaagii dawaa runtii meel maaha maraysa qaar idinka idinla mida ayaa meelaha amniga qaar la fadhiya oo aan waxaasa lagu haya iyo cilmiga la kala korosaday aan waru hayn inay ugaa kaco kuwa qaatena waxaa leenahay nin wuxuu sallallahu calayhi wasalam qofka dariiq maraa dariiqaasuu ku doonaya cilmi muxuu helaa ilahay muxuu sahlaa إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ugu dambeyntiina barasaabka gobolka saraar axmed maxamed xaashi ayaa dhalinyaradani soo qabanqaabiyey dowre cilmiyeeddan ku ammaanay dadaalka ballaaran ee u galeen sidii dowre cilmiyeeddan ay ugu qaban lahaayeen magaalada caynaba. marka aada baan runtii idin ku mahadcelinayaa 10 cisho dadaalkaad samayseen. wadaadadu aad bay ugu mahadsan yihiin inay intii ugu sarreysay ay dhiirigelin u sameeyaan. waxay u noqonaysaa dhiirigelin ardaydii hadda wax ku baratay inta ugu sarreysa sooma. waxaa kaloo ay u tahay hadhow tuule shahaadada la siiya waa mid anfacaysa. aad iyo aad baan idin ku mahadcelinayaa ardaydaas. waxaan doonayaa insha allahu tacaala in fara badanna waad ku joogtaan, in fara badan oo kalena waxay naga joogtaa suuqa ay iska joogtaa war waxba baratay. waxaan jecelahay inuu ardaygu ardayga kale suuqa iska jooga wuxuu sheego, inuu waalidku waalidka kale ee carabtiisa suuqa iska joogta wuxuu sheego, in waxa wanaagsan la iskaga daydo insha allahu tacaala ayaan jecelahay. waxaana gabagabadii xafladaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dowre cilmiyeeddaasi muddada 10 cishaa ka socotay magaalada caynaba ee xarunta gobolkani saraar. jaamac boodacadde warbaahinta qaranka somalilan caynaba.